قدوميها قرب كهوين كقبل كمرودي تشيحي حسبقة معارض كيه وداني فوسية محمد حرسي ايا كهذا شي سحر برر ككجرة قدها سومالي لان ايا حيرادا حكومة سومالي لان سارتي تلفيشن كسي بي ايه او كميدا وربهين تكهول قشي قدها سومالي لان يضع الرمها سيكها الليسا ايا وحا هدل ديدا كميدها. بسم الله الرحمن الرحيم وحن كهذا ليان هل كنصو فلسطيمان تا دور قضب قدب كوباد سحر برر كان بحسن يودن ككتيرة سحر برر كو شعب كي عدموغا سحر برر بحسن باتيرة تاسو اي كشرة كوبين حكومة دو ايان نمان كان قنع ستدا واي هداني شرة كوبين ومدو دو هوس بويق لاين وحوين حافظة قاروة لغو بختي ايا ان وحي مريا كنت كي كيلوية سكرتاها konton dollar malalba dollar ba ka dhiman ama hal ee taasina waxa weeyaan waa dhibaato wax weyn dadku ma haystaan lacag maalin walba way sii korodhaa xukuumaduna kama hadasho marka waxaan u sheegayaa xukuumadan garwadeenka uu ka yahay Muuse Biixi madaxweynuhu inuu hoos u eego bulshada bulshadu aad bay u dhibaateysan tahay guriyaha qaar waa lagu baqtiyeeyaa oo waxa la waxay goynayaan ma jirto hadii ay wax yar soo helaan maalin walbana sixir bararkii lacagti way sii dalacaysaa uun wiig walba marka la tago ee aad tagtid istaraa bakhaarkii ka soo adeego waxbaa lagu kordhinayaa ma garan karna marka dhaqaalahan kordhaya uun halku ka imanayo laakiin in xukuumaddu baa dhaadde muhiima sidii ay u markii horeba laydhka qoladii laydhku ay u tiri waan kordhinayaa ee ay u joojiyeen in ay qoladan baayaca mushtarka ee keenta raashinkana ay dee joojiyeen waxa ay sameynayaan waa wax aad u xun ma waxa doonaysaan in maalinta dadku ay baqtiyaan la yiraahdo maanta guriga gaajo lagu baqtiyay in wasiirada iyo madaxweynuhu ay istaba yaacaan la yiraahdo gaajo ay baqtiyeen waxba cid kama qaban karta marka laakiin waxaan idin leeyahay hal qodob oo kaliya inaad dadka hoos u eegtaan shicibka hoos u eegtaan oo aa uga dhigtaan dhaqaalahan sare gaaray shidaalkiiba sare u kacay raashinkiiba bil walba sii socda waxaasi sababtuna waxay tahay iyagu waxa lagu kordhiyay in shicibkan markay ku kordhiyaan qoladan in qoladan bayac mushtarku dawladdu waxa ay kordhinaysaa cashuurta markan waxaan leeyahay dawladdu cashuurta ha ka yareyso bayac mushtarka si bayac mushtarkuna uu de ummadii hoos u eego laakiin labadiina hadda u heshiisaan marka qoladan ku kordhiso bayac mushtarkana sare u kiciyo waa dhibaato mana heli karaan marka waxaan idin leeyahay oo aan aad idin ku cambaareynaya xukuumadda iyo ganacsatadaba ina ummada hoos u eegtaan qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Cabdikariin Axmed Muuge Cabdikariin Axmed Muuge waa maayarkeeni waa maayarkii aanu dooranay waa maayar ka soo baxay xisbiga mucaaradka wadani marka aad waa maayar aanu jecelahay waa maayar wax qabadkiisu muuqdo marka waxaan leeyahay dadka dhaleecaynaya ATV-yada u fadhiya inaa dhaleecaynta ka deysaan maayarka umaynaan dooran haddii mucaal xisbigana inuu sacabka inoo tumo waxaynu u dooranay inuu wax inoo qabto maasha Allah tabaari galla waynu ku hambalyeynaynaa wax qabadkiisa waxna wuu qabtaa laba waxba uu inaga difaacay wuxuu inaga difaacay isagoo maasha Allah ku abtirsanaya xisbigii wadani inuu wadankii hagaajiyay wadooyina uu sameeyay mid kalena insha Allah wuu inaga ilaalin doonaa maayaradii xukuumadda kulmiyay ee inoo gali jiray kampaynka ee kampaynka adag inagu soo qaadi jiray halkaana idi kampayn maanta inaga soo qaadimayso oo lacagtii in ummadu ay bixisay ee cashuurta wuxuu diba wax lagu qabanayaa ee kampayn laguma galayo waxa kale oo ka hadlayaa oo aan hadda la kulmay TV-gii CBA madaxweyne waxaan maqlay qodobadaadii aad ka hadlaysay jaamacadda Hargeysa waxaad ku soo dartay CBN TV-yada bilaashka u shaqeeya de markaa talumaysagiiba kow ka noqday TV-gii CBA u yeeraan siri waxaan arkay warqadii xayiraada cunna qabateynta laga daayay TV-yada hadda macal TV-yada joojisan waxa ogaataan in qof waliba telefoonkiisa iska duubayo oo halkaas soo dhigayo oo bari baraha bulshada u yaalo marka waxaan idin leeyahay arintan caburinta hala joojiyo wadanku waxa weyn waa wadan dimuqraadiya cid waliba way hadlaysaa waa la isdhaliilayaa mucaaridka la dhaliilayaa xukuumadda la dhaliilayaa marka qofna dhaliishiisa yaanu dee qoonsan waxa kale oo jirta oo imika ayaamahan wadankii ku soo kordhay
إن كاراركي دتكو أي كوعدينين دت صور حقلين ولا صورنا يو تانا وحنا دين لين بالشدة عنو دريا إن تانا اللي تشوتيو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هولفو